dalada daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland Boonsa ayaa magaalada Garoow ee kulan wada tashi ah oo ku aadan ka qaybgalka haweenka siyaasadda ugu qabatay ururada bulshada rayidka ee Puntland. Faahfaahinta warkaana waxaa mar kale inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Bilegeele. Kulankan hoos si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen dalada bulshada rayidka Puntland ee Boonsa iyo hay'adda Care International ayaa waxaa looga tashanayay sidii loogu qareemi lahaa in haweenka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda Puntland, iyadoo muddadii kulanka uu socday si gaar ah madaxweynaha dowladda Puntland loogu bogaadiyey doorka uu haweenka ka siiyey guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka iyo golaha sare ee la talinta madaxweynaha. Waxaana shirka ka qayb galay haweenka u ololeeya qoondada haweenka Nabadoonno, xubna ka mid a guddiga ku meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, iyo daneeyaal kale oo arrintan muhiim u ah. Guddoomiyaha dalladda ay ku mideysan yihiin bulshada rayidka Puntland ee Boonsa, Faisal Axmed Warsame, oo muhiimadda kulanka ka hadlay, ayaa tilmaamay in haweenku ay ragga uga daacadsan yihiin qabashada shaqooyinka danta guud, sidaa awgeedna il gaar ah arrintooda loogu eego. Qaybaha qaarkood waa kaljar oo dadku runti waa dareemi kartaa oo qofku waxbarasho ma jiri jirin, noloshu saan ma ahayn. Laakiin maantay waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilka investmentiga la geliyay inay gabadhu badan tahay, aqoontina ayuu ku fiicantay. Marka in halkaa laga eego qofku maalgelinta waxa qofka la geliyey oo aadanaha in ummadda looga faa'iideeyo, ummadda ku taro waxaan is leeyahay. Midda kale, hogaaminta haweenka marka laga hadlayo ama shaqooyinka in mujtamaca u hayaan, waxaan leeyahay marka la eegay mas-uuliyadaha bangiyada institutionada u adeega bulshada ee loo dhiibay haween iyo rag, waxaa la yidhi statistic la suubiyey 10.1% ayaa waxa kalsoonida iyo ammaanada iyo wixii loo fuliyay la gaarsiiyey meesha la rabay haween, 7.4% rag bay noqdeen. Halkaas waxay dheer yihiin wax u dhow 3% in haween ka badnaayeen shaqadii, kartidii iyo wixii la rabay inay gaarin. Guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaaca xuquuqda aadanaha Puntland, Dr. Maxamed Yuusuf, oo kulanka daahfuray, ayaa sheegay in ujeedooyinka loo qabto kulamada noocan oo kale ah ay yihiin in dumarka la siiyo qaar ka mid ah xilalka sare ee dalka. Bulshada reer Puntland dhammaanteen eed waxaan ku leenaa in baarlamaankeena maanta hal gabar ay ku jirto. Odayaasha keliya ma laha, suxufiyiinta leh, bulshada rayidkaa leh, dowladdaa leh, haweenkaa leh, cid walbaa leh, cid gaara oo maanta loo saaraayo ma jirto. Haddaan innagoo dhan aan qayb ka ahaan lahayn ama aan iska kaashan lahayn, waxa weeye wax ka duwan baa soo bixi lahay. Laakiin maxaa dhacay? Dumarku ma aha mataqaanaa dad zoo ama mataqaanaa ku jira meel maarata dadka lagu xareeyo oo aan iska qabanayno, ama dadkaas in laga soo siidaayo xeradaas u baahan oo aan u qareemayna ma aha. Dumarku ma aha mataqaanaa kuwa bahalay geesale ma aha. Dumarka loo qareemaya la sheegaya maxay yihiin? Dumarku waa qayb ka mid a bulshada, waa kuwa guryihiina ka soo wada kacay weye, waa haweenkiini weye, xaasaskiini, gabdhihiini weye, walaalihiin weye, hooyooyinkiin weye. Marka waa in loogu qareemayaa. Hadday yihiin dadka noocaasoo guryaha nala jooga, nabadoona hadday tahay xaaskaaga, maxaa loogu qareemahayaa? Leanna waxa weeye xuquuqdeedii baa loo diidan yahay, soo ma ma aha dad cirka ka yimi, ma aha xuquuqdeeda si ay ku hesho ayaa qareemintaani daba socotaa. Dumarku inay talada ka qayb qaataan ma wax maaragtay gaalo noo sheegtayba, ma wax maaragtay aan iska ikhtiraacnayba, ma wax maaragtay aan sharcigu ogoleynba, maya. Diinteena ka soo bilaabataa. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam mar kasta wuxuu la tashan jiray haweenkiisa. Rasuulku wuxuu dabcay inuu xajiyo. Markuu tegey oo ay gaaladii kufaartii Quraysh ay u diideen inuu galo Mako, wuxuu yidhi bes halkaanaan mataqaanaa waxa weeye annagu ku xalaaloobaynaa, timaha waa la iska xiiraa. Xaaskiisi la socoto maxay tiri? Adi iska bilow. Marka adiga xiirad kulli waa xiranahay.